safarkayga waxa ku jirta ii qorsheysan iga go'an aniga iyo haddii Alla leeyahay odayaashii dir ee ila socday ama garmahay aha inaanu baydhaba booqasho ku tagno inaanu ka dhaahino inaanu ka raali gelino walaalihii haddii Alla leeyahay ay adduunka ma dhacdo dambi waa dhacaa cidda dambiga geysata reer Muqdisho ay noqon kartaa reer Boosaaso ay noqon kartaa reer Hargeysa ay noqon kartaa laakiin waa ashqaas inay ciqaab ku mutaana waa sax amniga in la sugana waa sax laakiin waxaan gaalada taado collective punishment ama ciqaab wadareed in lagu sameeyo dad degan oo walaalaha oo walaalahood iyo dalkoodi iyo deegaankii Soomaaliyeed degan oo aan ka diyaar garoobin oo hantidoodi qaadan in la soo masaafiriyo arrimahan u socdo inaan bay dhaba tagno haddii walaalahay markaanu dhibta tirsanay anaga wax nagu dhicin noo iman waayeen inaan maanta anagoo miisaan oo anagu aan boqorkii ahay aan hoggaaminayno inaan walaalahay u tagno raali gelino ka raali gelino lana qaybsado waxay tirsanayeen arrimaha Soomaaliya ku kala bogsan kartana way ka mid tahay aad iyo aad baa mahadsanid hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal application ka dahab plus